السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله، إلهي baan ku mahadinaynaa salaada jamaca inaga soo qeyb geliyey. run ahaantii aan isoo ziyaarano aan isoo booqanay alxamdulilah. maalin kastoo jimcahana khudbada masaajidu waxay noo soo diyaariyaan kolba mawduuca taagan ee ay u baahan tahay ummaddu in lagala hadlo, deedna lagu baraarujiyo. leanna shareecadeennan islaamka waxaa ilaahay u soo dejiyey bashariyadda noloshooda in lagu toosiyo. nebiyada calayhim asalaatu watasliimaat, ilaahay risaaladaba inoogu soo dhiibayna dhammaan waxaa ilaahay u soo diray inay bini aadankan maaragtaane jidka toosan ee ilaahay uu raalli kaga noqonayo ay ku toosiyaan, ay mariyaan. keliya nebiyadu iyaku waxay lahaayeen dacwad inay dadka risaaladda ay u gudbiyaan, ay gaadhsiiyaan. hidaayadda dalaalada la yidhaah bay lahaayeen, laakiin hidaayadda tawfiiqda ilaahay baa iska leh. waayo bani aadamku hadday diin leeyihiin dad bay noqonayaan. bani aadamku hadday bilaa diin ay noqdaanna dugaag bay noqonayaan, bal dugaagga way kasii liidanayaan. hantida ugu qiimo badan ee adduunka dusheeda taallana waa bani aadamka. laanna bani aadamka ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego o yihi walaqad karamnaa bani aadam. bani aadamka ilaahay abuurtay ee sameeyey ayaa sheegay inuu isagu maamuuso bani aadamka uu karaameeyey. karaamada qofka bani aadamkuna ilaahay baa sii macneeyo wuxuu ku sheegay inuu yihi ina akramakum cinda allahi atqaakum. kiina inigu alla ka cabsi badan ee inigu kiin alla ka yaabka badan unbaa ilaahay agtiisana inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. hantida ugu qiimo badan ee koonkan taalla waa bani aadan. dal hantida ugu qiimo badan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. baddana maaha, buurahana maaha, khayraadka arlada ku jirana maaha, waxaasoo dhan ka kaalay. hantida dal uu leeyahay ta ugu qiimo badan waa dadkiisa. dadku waxay ku hagaagi karaanna waa diin. dadka waxaa islaaxisa waa diin. dadka waxaa dadnimadooda soo saarta waa diin. diin maxaa la yidhahdaa marka? diin waxaa la yidhaahdaa inaad u noolaatood u socoto sida ilaahay uu kaa rabee, aanad u soconin sida adiga nafsadaadu ay rabto. inaad u noolaato ilaahay inaad raalli gelisay, aanad u noolaanin makhluuq sidaadaa inaad raalli gelisay. idan nebiyada calayhim asalaatu watasliimaat ilaahay uu soo diray dhammaan waxay ka shaqaynayeen inay bini aadanka ay islaaxiyaan, ay hagaajiyaan, intay doonay ha ka qaadato. lidalika nabigeenu calayh salaatu wasalaam markii quraysh laga soo dhex saaray, quraysh nolosha bani aadanka halkay ka taagneyd waa la ogaa. inan hadday u dhalato way ka murugoon jireen oo way ka nixi jireen, oo markaasna waxay ku dadaali jireen gabadha hadhow tolo inay ciidda ku rogaan ay aasaan. qawi ninka itaal kale ninka daciifka ayuu wax ka qaadan jiro oo cidna kama ridayn. dadka wada degan ee wada noolna reer bay isku leyn jireen ee isku dhameeyeen. daalimku dadka masaakiinta uu ku tumanayo cid ka qabanaysana ma jirayn. xagga caqiidadana waxay caabudayeen 360 sanad ooy samaysteenba ilaahay u ictiqaadsanaayeen, ay baahidooda u sheeganayeen. xagga mucaasharaadkana ninku waxaa laga yaabaa islaanta aabihii uu ka dhinto inuu isagu dib u guursan jiray. xagga mucaasharaadka waxaa ka mid ahayd ninku inuu 2 hablood oo wada dhalatay uu xaas ka dhigto. idan shareecadda islaamka waxay u soo degtay dadka bini aadanka inay jidka toosan ee saxda ay ku toosiso. bani aadankan xaajo waxa la yidhaha buu leeyahay, xaajo iyo maqsad. xaajada bani aadanka shareecaddu xuduud baa u yeeshay. xaajadu waa maxay? waa waxa qofka bani aadamku u baahan yahay uusan ka maarmi karaynin. cunno inaad cunto waad u baahan tahay,
laakiin xaajada cuntada aad uga baahan tahay haddaad ka badiso dhib unbaa kaaga beeraysa, dheefe kama beerayso. biyaha inaad cabto waad u baahan tahay, haddaad tiraahdo maanta oo dhan biyo un baan cabayaa, dhib baa kaaga beeraya, dheef kaaga beeri mayso. jiif waad u baahan tahay, haddaad tiraahdo maanta oo dhan waan seexanoo waan jiifi unoo kici maayo, jiifkaa waxaa laga yaabaa xanuun inaad ka qaado. wax kasta oo xaajada bini aadanka xadkeyga dhaafsanna bini aadamku dhib inay ku mutaan mooyaane dheef kama helaan baa layidhi. marka ilaahay caza wajalla maqsuudka ilaahay adduunka uu inoo keenay waa daacadiisa, cibaadadiisa. marka diintaasaa qofka bini aadamka nolosha adduunka janno uga dhigaysa. diintu xuquuq iyo xuduud weeyaan, xuquuq iyo xuduud ba inoo yeesho, waxaa way noo xadiday. waxna waa xuquuqoo xaqa koobaad ilaahay ku abuuray baa kugu leh, xuquuqda kale labaadna waa xuquuqulbashar. ilaahay xaqiisa waxaad ku gudanaynaa waa taqwada ilaahay. xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiinna waxaa kaa gudaysa waa dabiicadda wanaagsan. xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiye lagu yidhi, dadka intooda badan nebi allow jannada gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. waxau nebigu uhi waa alla ka cabsi iyo dabiicadda wanaagsan. xaqa ilaahay kugu leeyahay inaad gudato waxa kuu sahlaya waa alla ka cabsi. xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiin waxa kaa gudayana waa akhlaaqda wanaagsan. akhlaaqda wanaagsanna culimmadu markay macnayeen waa kuwii yidhi talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. talaaqatu lwajhi, qofka muuminka ee muslimka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan. kafu ladaa, dad ummadda dhibkiisa ka haysanaya, carabkiisa iyo adinkiisa labadaad midna ummadda aanan ku dhibaynin. badli lmacruuf, dadkana wanaagga u sameynaya mar walba. akhlaaqda iyo alla ka cabsi hadduu qofku la yimaado, xuquuqda ilaahay uu kugu lahaana waad gudan karaysaa. xaqa bini aadamku ay kugu leeyihiinna dabiicadda wanaagsan baa kaa ilaalinaysa. markaas idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu adduunka u yimiday bini aadamka diinta dadka noloshooda toosinaysa inuu gaadhsiiyo. dacwaduu ku gaadhsiiyey, tacliinna nebigu waa ku gaadhsiiyey, cibaadana uu ku gaadhsiiyey, akhlaaq wanaagsanna uu ku gaadhsiiyey. oo dacwaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada raggii ugu qiimo badnaa maka intii la joogay bay islaameen. 10 mubashiriinta jannada loo bishaareeyey iyo muhaajiriintu intuu nebigu maka joogay ayay islaameen. madiinat almunawara markuu nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta waxay ku islaami jireen intooda badan akhlaaqda nebiga markay arkaanna way islaami jireen. sida dadka muslimiintu maka madiine dhexdeeda ilaahay ugu caabudayaanna way ku islaamayeen. mujtamac iimaankoodii lasoo dhiso, yaqiintoodii lasoo dhisay, waxaa ka soo dhex baxay markaa taajir sakhiya oo deeqsiya, faqiir cafiifa oo dhowrsoon, xaakim caadila, iyo maaragtaane mas-uul ammaanada ummadda u dhiibato loogu imanayo. madiinat almunawara wuxuu nebigu ku dhisay mujtamac iimaankooga iyo yaqiintooda iyo qalbigooga laga soo shaqeeyey oo ilaahay ku xidhan. kii maal lahaa maalkiisa meel saxuu ku bixinayey, kii faqiir ahaa cafaaf buu lahaayo faqrigiisa iyo dhibaatada isaga soo gaadha cidna uma sheeganayna mid dhowrsoon buu ahaa. kii xaakim laga dhigay caadil buu noqdo oo ummadda u cadaalad sameeyey. dowla nabawiya wuxuu nebigu ku dhisay asaaskeega wuxuu ka dhigay alla ka cabsi. waa maxay alla ka cabsigu? ilaahay baa ku arkaya, ilaahay baa ku maqlaaya, ilaahay baa kula xisaabtamaya. madiinat almunawara dowlad waxaa iska dhisatay booliis qofka soo qabtana aanan lahayn, maxkamad dadka la geeyana aanan lahayn, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn. qofka dembe uu ka dhaco iimaankiisii alla ka cabsigiisu uu keenayo. sidii gabadhii maaragtaani nebiga u timida calayhi salaatu wasalaam ee tiri aniga dembiba iga dhacay oo waan zinaystay, ilmana caloosha ayuu ii galay, xadka hallay mariyo. waxau nebigu yihi aabbaha iigu yeedh. aabbaheed markii loogu yeedhayna waxau nebigu yihi inantaa celi oo maalintay dhashay iigu soo celi. way soo dhashay, way u keentay haddana. markaasuu nebigu ku yidhi noqo oo ilmaha maalinta naaska aad ka daysana ii soo noqo. way soo noqotay. markaasuu nebigu yihi iyadiyo ilmahayga kala qaada. dhagax tuurba gabadhaa lagu dilay. askari ma keenin, cidna ma arkayn dembiga inay samaysay. laakiin mujtamacay ku jirta maadaamuu yahay mujtamac ilaahay ka baqaya oo aakhare ku xisaabtamaya, iimaanka qalbigeeda ku ziyaaday baa keenay. markaasa iyo dhagax tuur baa gabadhaasi lagu dilay oo xadka ayaa la mariyey.
deedna salaatuljanaasadeedii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ha ku tukatid cumar alfaaruuq radia allahu canhu ayaa ku yidhi ma haweeneydan zinaysatay baa nebi allow ku tukanaysaa markaa buu nebigu yihi cumarow gabadhaasi toobadda ay toobad keentay 70 nin oo reer madiinaha haddii loo qaybin lahaa way gaari lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam alla ka baq baa keenay kii gabadha dhunkaday inanta yar magaalada madiine dhexdeeda ku dhunkaday nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam uu ka seexan waayey dhunkasho ma aha dembiga ka dhacay zine iyo kufsi maaha uu dhunkaday keliya markaa buu jiifan waayey uu seexan waayey ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam uu yihi nebi allow dembigaabaa iga dhace aniga dembiga ha layga gooyo deedna markaas aayaddan qur-aankaa soo degtay wa aqimi salaata طarafay الnahaar wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin aayaddaasaa soo degtay ilaahay uu ku cadaynayo uu leeyahay gafafkaa yaryar ee inaga dhacay salaadaha 5 waqti jamac aad la soo tukanaysaan ayaa ilaahay nagaga kaxaynaya oo ilaahay nagaga dhaafaya ninkii u farxo wuxuu yidhi ali haada yaa rasuul allah aayaddani ma aniga unbay ii soo degtay igu kooban tahay markaa buu nebigu yihi may bal ummadeeda o dhan ba usoo degtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kii tuugada galay ee tuuga noqday xoolaha dhacay asagaa nebiga u yimid doori nebi allow xoolaha igu baxeen aniga xadka ha lay mariyo dadkii xoolaha laga dhacay buu nebigu cid uga yeedhay war xoola ma laynaga xaday beri dhexdaaya haa intaasoo neefoo geela lanaga xaday yidhahdeen waa ka ninkii naga xaday buuri iimaankiisaa keenay aakhiro ayuu ka baqayaa gafkii adduunyada uu ku galay iyo dembigu adduunka ku galay in adduunka lagaga gooyo ayuu diyaar u yahay laakiin aakhiro cadaab diyaaruma oo ma qaadi karee hadda ayaa xadka la marina daawada buu rasuulku yidhi gacantii baa laga gooyo ninkii waa gacan la-aan maxaa yeeley ayaka meel baa u caddayd ninka meele u caddahay meeli ka madow waa mujtamac gudahooga laga soo shaqeeyo oo lasoo dhisay ayaa kaa markaa u imanaya nebi maxamed oo ku leh aniga dembigaaba iga dhacay aniga dembigaaba iga dhacay mid kalea salaadii oo la galaya buu nebiga gacanta u taagay markaa buu nebigu yihi maxaa jira wuxuu yihi yaa rasuul allah dembi baa iga dhacay markaa buu nebigu war salaada inoo aqiima salaadii baa la tukaday markaa buu haddana istaagu yihi ya rasul allah dembi baa iga dhacay markaa buu nebigu war salaadii maad nala tukatay haa salaada lagaaga dhaafe iska soco buu ku yidhi ummad waa la dhisaa dad badan oo muslimiina waxay leeyihin dalku muxuu la dhismi laayahay dalkan muxuu dhismayaa marka dadkiisu ay dhismaan dadkana 100% waa muslim dadkan waa 100% waa muslim waa balad alqur'aan waa balad diin ay taalla wadankani marka ilaahay caza wajalla mujtamacan wuxuu rabaa diintan ay ku dhasheen ee 100% juqraafiga ay muslimka ka yihiin in dadkani diin ay isku jeclaadaan baa la rabaa oo diin ay ku dhaqmaan oo diinta daneeyaan oo diintooda wax walba kala weynaato soomaaliga qabyaalada islaamnimada qabyaalada la weyn oo mar qabiil islaamka uu kala weyn yahay dee weligeed ummadaasi cagaha dhulka dhigi mayso sheekh ismaaciil allah u naxariistay baa odhan jiray war soomaaligu waa fashil buu yidhi fashil dowladnimona way ku fashilmeen dadnimona way ku fashilmeen wax qofka soomaaliga u haray ma jiray naga daayay buu yihi hadal qaadina soomaalida meel kasta adduunka markaad marto ee tirahdo soomaali baan ahay dadku way kaasii jeesanayaan buu yidhi waxaan xasuustaa 96 annagoo caasimadda Dhaka joogna Bangladesh ayaa nin dhakhtaroo Bangaaliya noogu yimid markaska jaamacaddu ay ku leedahay halka ijtimaac baan ka qayb gallo markaa buu war qoysas Soomaaliya ka soo qaxay ayaa magaalada xaafadeeda nala degana kaalayo buuqdo dacwada iyo khayrka ku soo xidhay buu yidhi waan ziyaaranay masaajidkii u dhawaabaan salaadii casar ku tukanay oday baan ku aragnay markaas Soomaaliya odaygii baan oreysano bal warano imse qoys baa tihiinoo xageed ka timaadeen buu ninku annagu waxaan idhahay wadankii baan ka imanay markaasuu yidhi war ilaahay aaba ini keenee kaalaya 12 qoys oo Soomaaliya halkan aan ku deganahay buu yidhi 12kii qoys baan maalmahan qabiil isku haystee kaalaya dhexdhexaadiye buu yidhi waa wadanka 170 milyan oo bashar ay ku nooshahay ayagoo 12 qoys ay halkaa qabiil u kala baxeen ka waran wallaahi waan xasuustaa maalinta sheekh ismaaciil allah u naxariistee kamaanu soo hooyan ilaa 12kii qoys raggoogii dumarkoogii intoon meel iskugu keeno halkaa wacdi muxaadara aan uga jeedino heshiisiina mooyaane